Nimankii wax wacayay waxay ahaayeen qoladii aan haystay waqooyiga ahaa bay ahaayeen. Waan bloogay, laba qof waan bloogay, ilaa 10 qof ay soo wacday. Raganimadiina intaad soo gashaan meesha waxba blog inaad qalindaartan qofka isku degin haddaad wax sheegi kartaan soo gala leenka. Ilaahay un baa iga dayn kara kuwaas inaan daaqadda ka saaro mooye. qoladii reer waqooyiga ahaa profilekoodii baan galay calankii Soomaaliland bay galay qoladii doorka ahayd weeye ee canaasiirta ahayd ee cuqdada qabtay Muuse Biixi qoladii weeye kii soo gala waan blog hayaa isu faylkaygana dib baan ugu laabanayaa 5,000 iyo ilaa 20,000 ayaa igu jirtee kulli waxa la wey calanka waqooyi wata waan blogayaa blog baan saaraya shekadaaba haddaad kanteen aniga markaa isoo waca ujeedadiisu intaasay ahayd intaasu isoo wacahay nin raga ma aha halkan soo istaaga ma hadli karo laakiin wuxuu la wareegsanayaa shekada hadda iga celi marka reer waqooyiga warsheer garaya marka Muuse Biixi iyo dadka dhintay ee damiirku ka dhintay uma baahnin we don't need soomaali maaha soomaali waxaa qofka soomaaliga ee dhabta ee xalaasha kuwaasaa soomaaliya uma baahnin haddana maxay bilaabeen maalmihii hore waxay islaayeen waa burburi oo dagaal sokeeye geli oo axmaaray la dagaalami arrintii marka maanta aan u soo laabto toobigaygii arrintii maanta ka dhacday Addis Ababa maxaan ka daayaa ukaadi gacayro maxaan ka daayaa calanka Soomaaliland baad wataa haddaad mar dambe aad isku daydo inaad waxaasoo kale aad isticmaasho ood soo wacdo waad blog baa taadar soomaalinimadaada ku ekow soomaalinimadaada ku jir marti baad ii tahay okay waad mahadsan tahay inaad gacayri waad mahadsan tahay kuwa soomaaliland calankeeda wataa yaa iwaalahaya oo hadda xitaa khadkayga lumiyey marka anigu qofka soomaaliya ee soomaaliland jooganiyo soomaalinimadiisa aan taageersanahay laakiin soomaaliland waa ayoorta iyadaa isku dulman iyadaa isku dulman in yar soomaaliland mahabar jecel iyo habar walba awe dadkii soomaaliyeed ee gobolka deganaa nima garxajiska ilaan dheeraha wey awe nimankii garxajiska ah sirta dhabta ah ka dambaysa ee Muuse uu canaasiirta suuqa ugu soo daynaya yaa cayse habar jeclaada ee wadaafka dhuban waxaa weeye in ay isku dhuftaan dadka soomaaliyeed ee gobolka ogaadeen degan iyo garxajis there's no another reason waa inaad ogaataan garxajis arrintaa dhugu yeeshay inaad dareensantii baan u malaynaya dad idinkoo badan waan wada xidhinay arrinta dhabta ee jirta waa intarisanku because aniga habar jeclo ma gaadha habar jeclo xagee joogta buuxa ka sii shaysaa ma habar jeclaan gaadha anugu waxay rabaan i door bay dirintaan dhoho garxajiskan kada aanu deegaanka wada leenahay ee nala degan ee soomaalida ee aanu iswada dhalay inaan laynay rabaan riisankoodu waa intaa ma habar jeclaan nasiri kartaa anaga waridinkuna waad ogtihiin iska qabta baarlamaanka soomaaliland waad ku jirtaan iska qabta oo siyaasadda uu Muuse Biixi soo xawilahay iska qabta in madaxyaalo iska qabta soomaali baa tihiin wiilasha yararka ee afka dhuudhuubana uu soo diray Muuse qofka waxaa weeye dhagihiisa iyo afkiisu inay ismaqli waayaan waa dhibaato waxay ku doodahayaan dadka soomaalida gobolka degan ee Ethiopia soomaali xaggee ugu dambeysay soomaali xaggee ugu dambeysay soo kuwa albaabka isku soo xiday maaha soo kuwa albaabka isku soo xiday soomaali ka cararay maaha garxajiska hadda ogaada soomaali wuu aaminsan yahay markii aad arrintu ay jiqdu ku noqotaad soomaali tiin miya oo dhahaysaan tolo ayaa dirahay ma yanfac arrintaasu waxba ma anfacaysa dee too late soomaalio dhan waad ka cartay soomaali ma ogoshahay horta inaad soomaali tahay ma qirsan tahay soomaali inaad tahay soomaali ma tihid ee soomaali baan marna ayaan la dhihin marna ka cadhino albaabka isku soo xidhin Muuse Biixi ow hadda maxaa yaala marka
هذا وحي يعني كارتدي بدله نمكي بربوري واي من متعالنا قبصري مع اون لفتد ويا شيان مقاله هرجيسان دي شيخ تاريخ هذا مركه مقاله هرجيسان دي مقاله وشاله لقى حلو قبل كوغادين يا دقاله قبل كوغادين كتك هي حولها كتك هي هدي لقى حلو والله ساعدنا على الدقنانين نيول بوصومالي انا بوقيها بدل انا ما قلت بهاي انا دكاني بدل ما استعمالها يعني او تكرق وين وقنا حاله باش تاجنت هي يا مصبيحي نجي يدي انا هل يريد بان نجح لنا يريد كاهل يريد بان ربنا انا يريد كاهل نجح صحيح لو كلاوي وحا الله نواقع يسان هيدين تعالى قوين يسان فيصل يو يو موسو انا وين دي شيخ هيا وحا وي وحا دكتين دكان هذا اد قشين اد قبل كاوغادين دكي شوي كاقشين اد قبلها امولها ديبتين عانو كدادن هيان اد صدها ديبتين اد قشان تيمها ديبتين اد نفتو رياش ديبتين اد عقاش ديبتين الويلش يرك يا مساكين تيا سفر كا ديبتين الويلش يدات كده كسوق حي ديبتين ده كنا ده سايد اللي بيسوي واحد وقتين ماشى كده جد دونتو ماشى كده جد دونتو نوالك وري هو أنا قلت إن في وقعي هو هدي حد كإنتان حيرانه إنه هنتدى النظا يتينو أن كل سوء وينه دخلني ماذا عندك شيء يسار يعقدر تهدا بهالك على هاي dakada aanu isticmaalayna waa kuwa markaan nagu xagee isticmaalayna xagga Itoobiya waa nagu furantahay boosaasana waa nagu furantahay xobiyana waa nagu furantahay muqdishana waa nagu furantahay dhaqaalaha nagu meeshu aadi doona halka weeye xaafaduna hada waxa lagu taan ilaa iyo Kismaayo way saysay xaggaas aan mar kara Kismaayo xaggaar waa mar kara intaas oo option baa noo furan marka waxa la dhawaaqaysan anigu waan ogahay ballan laakiin waxa ballan ballan waxa hargeysa inay jijigo hoos imtimaado taas ballaniga islaam buu ka soo baxay haday saan qowaydo islaam arintaaga soo yari waqooyo arinta waa raaysan niyadina ku haya keep your mind Jabuuti yadu waa ba shacabe waa ba gobol kamid ogaadiye maxan Jabuuti ku daraayna dar Jabuuti kuma darahayo iska dhaaf kuma darahayo balla waxa hadka inaan idin soo xiro ee markaas la weyn soo qaadana labadeen dad isu gabanaya manin marka hadii aad leed ma dadka aad dhiibi jirtay iyo sababta aad u dhiibi jirtay markaas aad noo sheegi doonta halna ogaada xaarkiin oo dhaxeeyay iyo dhaqanka Soomaalinimada waad ka baxdeen taa naga sugina waxay naga dhahayaa sodooda inaynu iska dillo waxay naga dhahayaa gabdhaha inaynu iska dillo waxay naga dhahayaa iyagoo caara ka daadanayaan inaan gaalada isugu dhibno cuqdada iyo xiqdiga idinku jira caloosha idinka buuxa ee calooshiinu ay timaha ku aad ku leedihiin baa waxay idinku sibi weyday maatida iyo biru magaydada beriga hore waqti aan islayn dir jiray waa la dayn jiray daaya hadda waxaa laga yaabaa dad badan baa bari dhaweyd new boriska ay dad laayeen ma rabin inuu dadka maatida inay laayaan laakiin waa la socday dad badan baa waxay dhahayaan dhaqankii bay ka tageen dadkii bay laayeen qof walba dilayaan dhaqan inaynu ilaalinno idinka ka tagay 800 iyo konton iyo dhowr qof oo gobolka u dhalatay oo Itoobiya u dhibtay baan haynaa most of our women dhaqan waa tagay dhaqankii xaguu ku tagay iidor baa intuu qaaday dhaqanka ogaadeen iyo u dhaxeeyay iyo iidor iidor baa intuu qaaday aasay godka galiyay xaalay gabadhii uu mushay oo caanu ka daadanayaan ilmeedii magaalada Hargeysa iyadii inta la soo qabtay in laga dhiibo magaalada Hargeysa wax maare loo dhiibay markhaatiyaal bay leedahay anaa qaanay inaad arti weeye dhaqankaadii sheegaysa maxay tahay marka xeerka inoo dhaxeeyay muxuu yahay maxaa isugu nimaadna kiil bari caruurtaay waxaan dhihi jiray markaan ordayno kii la soo gaaro waa la qoorgeyn ashaan laba goobkii calo nugul baa jabta waxaad la miyaad naga maqashay idorow waxaad la anaga ku saabsan saddexdii milyan ee maalinka dhawaad ku bixiseen xagee ku dambaysay dhahayeen in diraa soo saaro lacagti waa dhibatay Soomaali lacagti hore maalinka qaadatay lacagti hore maalinka qaadatay xagee aad musow lacagti Jabuuti iyo Muusa ay wada bixiyeen xagee aad xagee ku dambaysay lacagti waa la idinka qaatay way dhimatay meeshii aan ilxaafada ka soo baxay oo weliba ninkaas waayo riwaay su leelaa hiddo xumo ba yacquub nin ogaahay ma faaqiday ninkii miyuu gabagay yidhi
ماشي وقالوا وانا غنى يفعل ماشي وكتاغي نقاص يركسو يسجل وانكو كلصونا وانكو كلصونا وويلا انه امن نوي وانه امن سنهي الشعب غير لوغادي هادانو ناي وانه امن سنهي وانا كدب تكونينا واخ كاستا او كيرانو كراسنا اني ريسن ولي ما دانو كراسنا intaad qaadeen dhaqankii loo dhaxeeyay martidii iyo mudanihii iyo wixii loo dhaxeeyay intaad qaadeen balaasteen godkaad gelisin hadhow ha ku doodina ila wala qaadna waad musulucsan tihiin markii rag is qabto laba gobti ah oo lagu baa jabta waxa aad sameynaysaa wixii si kale markuu rag sameeyo qoodha iyo qoodhin iyo xaradin adkaysta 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 ilaa asxaan loo maydaan sameynina anaga waxa la miyaad naga maqashay inta dadka dhiibayseen وعلى عالم يا نجم غشين ولي اللي يا الله انا كو اول ليس سوا هيا دك كانت كديبتين مقاله دا وقوي قلبي لا ديبي ليس سوا هيا دك ادي شين مقاله دا لو ديرين وان هيا قبلها لو فرحميه هرجيس لو فرحميه وان هيا ليس انت وان هيا يدو دوكيومنتري ان هيا ما انا على عن تشري وقوي وعلى عال كنو على عال اما دير رادي أما أرمر هذه who cares about you يا كارك سيني على علينا حتى دربا أمام باللودين وأننا قوي هاري عن سرد وينو كرغي يريرا وكسوف سحموسا ما اسم ليسا وأننا قوي هاري عن سرد وينو عيسى وحبا كما شيئا عيسى وهدد قبا سومالي نماذا ددك قبل كدقا ددك وقلنا نصب سوي عيسى نماشا سوي عيسى وغري عيسى وحكا شيئا والنصب هذا تقانا العيسى حكم إذا شكتن والنصب نصب للي وي عيسى أنا أقوان له دادك قبل كدقن وداد اسكو كرسون إن أيهيم با سومالي نبدو دانا أن لا أجمري كريم وي مقالا دي ربا يانا عند وقيا يانا عند توقي إيو أرموق تيدي لسكو لين يا عيسى شرفت أوكرها إيا دادك سومالي شرفت سود سود دفاعي إيا والي يبا سيدا ويهايا دقن كيسو يا نيكي يقانا عيسى وعكا شك مدهان كما شيك يا عيسى أريق الشرف وقتي ذكرية إسماعيل عمر قال له سياسي dadka waqooyi degan kulligood ma aha waa siyaasiyiinta ragan ka hadlaayo aan ugu waligay dadka gobolka degan waxba kama sheegay waqooyi galbeed laakiin ragga siyaasiyiinta ah ee soo maray iyo raggii la shaqeynayay ee ku xeeraa dakanada ay galeen dad badan baa u dhimanaya budlaan baana wax ka sheegay dad badan bay dhiibtay waa siyaasiyiintii waqooyi galbeed baana wax ka wada sheegay waa siyaasiyiinta ofisaal soomaaliye jabuuti waa rabahay inta laga dhiibay aad bay u badan yihiin laakiin yaa dhiibay اسماعيل عمر قال لي وشخص لكن عيسى مده كرو ونسب نسب لي عيسى شهد قرد او هريس انه هرتا له كبد بنوني و سو نيمان كان لبخاي سومالي لان ارغو يدور لان بارو بخيه يدور كيو بلا اسكو هيستا او قلو اينه كبخد تاغنت هي ارغو نيمان كان وا نوت ان شهد نو دغنت نيمان كان وي ما هيستا سومالي كاله iyagaan soo kala farxalano talaabada ugu horreysay qaadayna xadkan xidhaaya oo jaalo waa inaan soo xilo sarifka iyo lacagaha iyo xoolaha lagu kala wareegsanayo kayskaasu dakada yarta ee wajaalo waa inuu hado gaariga iman haya argisay intuu kasoo baxo qabdaariya dhagax buur soo istaagayna waa inuu hado labada kays marka dhameyno baa wada hadli doonaa hadii aan leedno iyagoo danta haysto oo caydnimadii ay ku soo baxday markaas wada hadli doonaa hadii aan leedno hadii ay soo wicine tabajilac uu kaadiday adigii baa oo idoorki kale nagu noqonadinayo tabajilac uu kaadiday baasha subxaanaka yaa cadiime talaafi kibaan ku jiraa adiga laftirkaaga ay doorka nagu noqday u kaadinayo talaabada ugu horeysa waa inaan xir xadka talaabada ku xigta waa inaan waxii soo gudbin talaabada ku xigta wixii ii yimaada waa inaan jeel ka dhigo wixii ii yimaada sidii jeelka loo dhigahay umal hadday ii timaada waa inaan jeelka ku dhimato sida ay ugu dilahayeen ila qofka axmaare loo dhibee waa oran laf la yidhi waa la dilay sooma kan waa tagayaa isu mid meeshantada waa tagayaa isu aan balooga isu negative maanta waa maqan yahay waxa la wixii negative ee meesha yimaada waa maqan yahay waa tagayaa wixii aniga beenaala tahay sheekada isoo qoro waxaan ka hadlayo xaqiiq dhaba weeye waa arrin dhaba oo jirta haddaad ku kalsoonayn haddaad ogin haddaad qorin rag bay shaqadiisa ahayd waxaan kada documentary ka sameeyey qorahayay ay u tirsanaayeen dakanadiisa uruurinayay
no more qof kale inaad dhibtaan soomaaliyeey, no more. Kaaskaas uu soo haray laba qodob baa soo joojiyey. Taar dhuleed ma garanaysaan? Taar dhuleed, taar dhuleed taariikhdiisa ma haysaan? Waa ninka ku faari jiray intaasoo qof oona la faandilay, ninka ku faari jiray weeye. Maantana muxuu leeyahay? Wallaahi meelaan ka fadhiisana ergadiisii baan laanahay, ergadiisii baan fadhii laanahay. Horele fala ii raadiyoy, yaa hadda kuu baahan? Yaa kuu baahan hadda? Taar dhuleedow, uma baahnin wax haddana noo ergeeye, wax haddana ammaanana uma baahnin. Except dadka soomaalinimada ay ku dheertay soomaalida ahaa. Dadka soomaalinimada ay ku dhoortay ee soomaalida ahaa, dakanadanadan waa naqanacidda naga galayna. Waa taar dhuleedna uma baahnin, faroolana uma baahnin, cadweli gaasna uma baahnin, muuse bixina uma baahnin, riyaalo kaahinna uma baahnin, siiraayana uma baahnin, waxaasoo dhan uma baahnin anagu. Soomaali agtanada kama aha. Aan idiin sheego, waqooyi keliya ma aha, kaysku meelo badan buu galay. Faroole wuxuu yidhi shacbiga xaggaa ka imanayay, wuxuu yidhi waa dad soomaaliga bartay ee soomaali ma aha. Waa dad soomaaliga bartay ee soomaali ma aha. Cabdiweligaasna muxuu yidhi, war youtube-ka geliya nin walaba soomaaliya way kuusoo baxaysaa. Cabdiweligaasna muxuu yidhi Puntland ana Puntland and Ethiopia they have two common enemy buu yidhi. Ethiopia iyo Puntland laba cadow oo iska mid yihiin baa jira, oona leh fana Al-Shabaab. Cabdiweli buur we have two common enemy oona leh fana Al-Shabaab. Cabdiweligaas faroolana muxuu yidhi, faroolana wuxuu yidhi taar dhuleed dadka uu ka soo jeeday ee galguduud waa dadka soomaalinimada ugu dhow, waa dad nasaba. Laakiin maxaa ku jira wadaadkii koofiyadda yar qaba ee Shaakir baa lay dhihi jiray ehelu sunna ehelu khaniis baan u bixiyaan uga ehelu sunna lay dhahaa dhihi jiray koofiyadda xidhan jiray oo raggii naftaduriyaasha ugu qaalisanaa oo lef gacantiisa ay ku maqan tahay sheekh deeq iyo raggii lahaa. Ilaahay waxaa lagu mahadiyay inaad deris nahay golka gobolka shidaalka laga helay inaad deris la tahay. Taar dhuleedow, laakiin dadka gobolka galguduud soomaalinimaan u daayanaya soo dhaweynaya 245 baa tiin haddaad sheergaraysaan it's gonna be okay. Haddii aad daalantiina iska daaya maalinka heshiiska oo analafiyo Ethiopia qalinka lagu saxiixo, maalinka aan arko ciidanka liyu booliska iyo ciidankii oo nala filay isku jiraan oo la sharciyeeyey oo xiryaa ay leeyihiin, taariikhda dadka la dilay, taariikhda dadka la dilay intaa naftu hadday deyso oona dhimanin, taariikhda dadka la dilay, cidda ka qayb qaadatay, cidda dishay, sida loo dilay, anaa wada sheegaya, anaa sheegi doona haddii alla. Halkan aan idiin fadhiyaa inta hadday tii alla igu timaadana waa sideeda nasiibkee, dad badan baa haya oo iyadoo dokumentary haya, laakiin balla waxaa igaa shaqsi inaan usoo dhigo nin walba oo ka dambeeyana aan magaciisa saddexan soo dhigo, ballan bay ka tahay. Ilaahaygiina siiyo social media iyo technologiyadan baanu ku mahadinaynaa. Taar dhuleed saaka inuu dhegeysanayaan u malaynaya. Aniga eedadakay dhashay madi ahaa shan gabdhood iyo wiil ka tegey magaalada Boosaaso inta laga qabtay iyagoo saddex nin oo golaha dhaxaa labadii kale laga dhiibay baa electric baa lagu dilay, electric farola joogay markaa madaxweynaha electric baa lagu dilay. Cabdullaahi Xasan Cali baa la dhahaa eedaday aniga aabbahay la dhalatay baa dhashay, madi buu ahaa, gobolka dhagax buur buu ka soo jeeday, qadaar uu ku dhashay laakiin isagu. Inaanu iloobin ragga iska dhinteen miyaad aaminsan tahay? Maya, maana iloobin, mana iloobi doono. Ma iloobi doono. Ogaada Soomaaliye berigi hore dadkeenu maxay dhihi jireen? Qabiilo meesha ninka jooga way joogtaa, laba meeshay ka joogtana wada joogtaa. Puntland baarlamaan bay lahayd, waxay lahayd guddi fulin, madaxweyne lahayd, ku-xigeen bay lahayd, xogeeyay lahayd. Dadkaasoo dhan fikirkan kada dadka ina laayaa way ka midaysanayaan bay ka mid tahay ayay noqonaysaa. Because wax ka hadlo oo yaha dadka la intaa laga daaya maana arag. Dad shacaba oo ka hadlay oo badan baanu aragnay.
سعيدة سارار وحي لاذا أن أبو بي لاذا هي أقو وحن والله قبح قور ما أبو قدن بيسي أبو يشي كذا الله طلاله يدد كان محي محي دم بيان حقين مرايان أبو بي لاذا هي نادات كي والله هشي ماشي أبو اللي اسكو دي تريبا كو قدن بيسي نادر والله هشي أدد كي واسكو مد ليو بوليس كي يوان رفتي أدب كو وضغادان هي ورشي كو وضعون هي نادر كورسو قاد مسكا عدا كور قاد سبحانك يا عديم dadka soomaaliyeed dhulka degan ma iloobayno sharafti iyo dagaalkii dhulka naga ay ku galeen dad badan naftooda ay ku waayeen ma iloobayno inay soomaali yihiin mana iloobayno shidaalka ogaadeen laga soo saaray iyagu inay dhalkiisa leeyeen mana iloobayno inay wax ku leeyeen mana iloobayno inaan soo dhaweyno niyadanada markaa ma baxayso kuwii u dhaawacmay kuwii u dhintay kuwii dagaalka hoggaaminayay kuwii askarta u ahaa taangiyada kuwii u waday midna ma iloobi doono wargannana soomaalinimo kama baxayno soomaali baanu nahay meel kasta oo tagno ogaadan yahay hadii xorowdana laydinkama la dhukini weeye shidaalka ogaadan yahay axmaar intay ka shaqayn lahayd halkeed idinka leh that's for real xaqdu waa sidaa weeye soomaaliye wey hore dhacay uu dhacay dakanadanada iyo meeshan raadsan inay ciidan aga shawaan qana halka ino dhiga kayska hadda iyo dan su'aal baa inaan isweydiino u baahan shacabiga reer ogaadan yahay soomaali baan nahay soomaali baan nahay inaanu 24 ka saaxayno dadka soomaaliyeedna ay dhib noo geystaan maxaa kalifi kara maxaa kalifi kara soomaalinimadu ma annaga keliya u baahan mise wax inaga dhexeeya horta warreedha dalad guud oo wada difaacana soo ma aha mise qolaa iska leh soomaalinimada yaa leh horta soomaalinimada yaa iska leh soomaalinimada qaar aqli gaabin oo waxba garanay waxay ku dhihi adugu soomaali ma tihid etoobiyaan baa taabay ku dhihi moogtahay adduunkan hadda aad joogno wax saysan lahay ma jira soo moogey dadka isku aqliga in haddii laga siiyey wuxuu ku leeyahay etoobiyaan baa tahay ma ka jawaabi kara haddaad dhahdo soomaaliya ah calanka shanta gees leh shanta lix xidigood maxay jeegaysaa haddaad dhahdo ma ka jawaabi karo laakiin wuxuu arkay qolo si xurufi karayso oo leh dadkankoodu etoobiya degaan oo waa etoobiyaan marka waxaanu wuxuu ku dhihi soomaali ma tihid soomaalinimada nin magan ugama nihin adna magan uma tihid waa wax inaga dhexeeya shantii soomaaliya aan idiin fasilo dhallinyaraday xidigta shanta geesle ee soomaaliya ogaadan iyo kow bay ka tahay jabuutina wala bay ka tahay koonfur iyo waqooyina afar bay ka yihiin n f dna shan buu ku yahay sidaa u ogaada bahashu magan laysuma aha waa dan inaga dhexaysa waa dhiiggeenni waa sharafteenni shaqsi walba oo soomaaliyana inuu difaacu ku qasban yahay aan wada ilaalino baasha loocalka xaafadda inaga daaya qaranimadii soomaaliya waxaynu ku dimina weeye soomaalinimada aan ilaalino sharafteedana aynu ilaalino aan ku weynaano taasa macna inoo samaynaysa adduunka sida looga naal yahay iyo elbaxnimadu siday tahay iyo dadka sida loo urursanhayo waad aragteen war gobol ama magaalo aad isku soo xidhay wax macnaha kuuma samaynayso adoo soomaali weyn heli kara war innaga ogaanaya degan oo aad ogeydeen dhibkaad noo geysateen baanu aaminsannahay soomaali inaanu nahay oo aynu soomaalinimadeenna ilaalino idinkoo xoroo hal qoyse ilmada rayaalow wayna dhibaysaa wayna guray u kaadi guray u kaadi hay soo wicin soomaalinimadu iyo qaranimada soomaaliyeed ee luntay laakiin waxaan idiin sheegayaa xornimo haddaanu qaadano tallaabada koowaad aynu qaadayno waa inaanu soomaali isu keenno soomaali baa naga macno noo samaynaysa midnimada soomaaliyana waa muqadis xaafad iyo waxaad u hadliya jeebkaaga wixii ku jira adiga waa adiga in yaroo insaidkaaga laakiin soomaalinimadu waxa weeye waa jinsi jinsi miyuu go'aa waa dhiig waa balaadh weeye luuqad baynaa ku kala duwanayn dhalashaynaa ku kala duwanayn dhaqan baynaa ku kala duwanayn soomaalinimadu wataa hal diin baynu nahay diin baynaa ku kala duwanayn ninkii albaab isku soo xidhow adiga unbakariga kuu taallaa se labadii dibi ee libaaxu cunay labadii dibi un baynu nahay okay laba qof ama saddex qof baan soo qabanaya toobigaan ka hadlaayo keliya baa laga hadli karaa ilmaha reyaalo qof baa kuusoo galaya wuxuu ku dhihi meel heblaanka ka hadlayaa
ماشي انت تشوي اسمها هل توبيك بعد ينسى قبل يا توبيك ابغى تكلم لسه نيك توبيك عن كهاد ينوي سكتشو هل كهاد يسكت فردي هل توبيك ومين كوا هذا لنا توبيك عن كوا هذا لنا وامه هالشيء سك هي قام يسخب سيم ملح وينها عصب مصطفى عكتر هي أورك أونلف تاكل يا الله قال لك راه بدوين كلا رجع هي لقل وسوق بنا يا مرك اوكي مصطفى كي كان سوق بنا يا وسومال سومال لاب وتا مصطفى زيدا وحال كهالله إنه أوكريا أورك أونلف إيتوبيا هشيس بيوذا قارين وقال كهر ما هدي بدأ أورك أونلف باكونا واغين يسيدو مدحوينا ولا شغين ايان سونا دوين ايان إساف قرد في عام بحالك هكذا عاي وين ولا شغين ايان وصومالي نما قلب كاسا لغا هالي كرا كوكا واغب سنوا هيا كوكا قراري هال اوكي من دم قرن من سوق بنيا من دم قرن من دم قرن من دم قرن السلام عليكم اي الو السلام عليكم عليكم السلام نفسيتها والحمد لله يا عفان اد بانو فينا سيدا انا لفك ان صحافتك كاي سو سارتي يو aan ay kaga hadashay inay madaxweynaha si dhow ula shaqeynayaan ku siida waa arrin wanaagsan arrin wanaagsan way arrinta aad baa u soo dhaweynaya aad baan u hambalyeynaya arrinta siida si fiican anigu aad buu iga kooban yahay aad baan u hambalyeynaya arrinta u soo dhaweynaya eriga kale ood ku dartay oo ah aad baad u maasantahay inaad sida qofigu soo koobaaba jeclahay ninkaas waa sabood gareeyay sida aad u aragtaan okay nafiso xuseen ay qabsa hadda nafiso xuseen ay qabsa gabadha liidahday okay rejecto bay tiri shaafic abshir oo qabso shaafic abshir شافي عابشر نيكا ليلة هذا شافي عابشر السلام عليكم واسلامك السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سوى دوين هذا سيدة هشيس كوانا لفيو ان مدحوينا سفكرتك في عانا سيدة وان روضا شغالي نايدة سيدة واركتا سيدة فكر كاقة انا اذير ما عانا ادونك انتا كل نورا ووافر حد يقوه يدوي ووحن وين قد يدي سفيان ما شاء الله ومضي ذا أمي ذا أنا جو حنسوها هانش إلى هاي ما هذا كجعد يقولا إنا قدر إنا كأ هذا إنا كم من نغو حلق مياشي أون لف قريب بدن نفنتي أنا كسوقات أنا ويلير بقى قريب تلو تشتكى سفيان هذا أنا يوس بن شوقة أدون كفر حد يقول بدنا ذا ويا مرا ووح هندي دا يبن لاش هذا وتطلع يقول أمي ذا وبه بابا وحي أدون كيقول حد بناء أن هنا جينا هلا سفيان أنت أبو أنت أن سوقي أنا كلية واحد نبدي وأكون يكتئ إن شاء الله. أذ بعض ما سنت فكر كي وأنا كم هذا عنن هيا نقص وها رجل نفتذر ياشا وقاعد يوسع ده قال لي بدي كروس وده دي خيرات كانوا نودي فاعي إن هذا الله كوفي ديو أذ بنكو سلام يا. أذ بنك هذا غادي ما سنت. إيه. أوكي. كلاس محمد. كلاس محمد وبالغبسة كلاس محمد. كلاس محمد. كلاس محمد وغبسه السلام عليكم بركات انت هبك بعد لسعة مياه سفي عن سفي عن سيدة شو انا في وضع شغين تو انا في مدحويناها عصب ما حد واركتا والله وحنا اركا دا وحي اللي سوقي لو بانا انه
كونتا كان سنة مثل اللي احنا كان سنة مثل بقول كان سنة انا سهل جيم اني بقى ماركا سيف يعني مو كفر احسن ده عرندا واكو كفر احسن لكن ورطة وحاجرتة وحالي نبقى اللي ميلا صهر اللي هو قصلا لي الموت لو قصلا اي مركز الحضايا قصلا بريو اللي ميدونا سيف يعني مركز تدكين انا قناة وحن ان اللي قفا اذا استالو باهي لكن ان وحيبا مركز لمركبا حدنا وحلو سمايو هذا الايه محل نحقل يا مو ناكسان وهذا البيان نحقل يا هذا تدكين بغلك وبغلب وتاقرسي يعني وحن نعتدو تماهي باي وحكا هرتي ذا دميار ما سوى سلمي ديها انا نقول لا صعدة ادو في السلام وحيابا قراء الايه وحيابا حسن ادو اركاموك ما كاستو ميلو البو اسكتش وقت هذاك اغلى هدو سمي وحاو مخو ما دين تاسو وح معنا بدل ملا ها مركا ان اد بعد ما سنت انا فكر كاي وان كان معلنا لكن ان وبسيل سياسه ديد يسترداي از نوت توداي مال ولا بو وحبا اسبدل هي مركا ما وا صحرتا وحان ربينا هادلو موقت سيف عن ان حقو ان كا هادلو ميش موقت سيدا سيدا وان كفصح هي سيدا وحان ملي وحا كو راي ماشا توس بحا ان سوعي جليا في عن سيف عن لو هادلو dadka la wacyi galiyo moogtan oo maanta oo soo riyaha hadlahay ma wax inta ka badan ba sheegay adoo yahay ma anigu noo inaan kugu darna ma hon police ka soo sita abwaan sida hayay sida markaas waxa weeyaan imika waxaan ina soo niyo fadwaat milyan ba inagu soo foole moogta sifaan inoo 10 milyan ama 10 milyan waa ka badanahay deysay inoo yaqaanaan inaan is qabsanno ma fiicnaa imika لكن arintan ka dhaxgalo suwaari saxafadeed oo suuqa laga shaday ogaadeen kaliya orma ka badan khiyaariga dhigay sanni ana taa ku hayaa iskay loo waxa ma kama badnin laakiin waan badannahay kama badnin iskay iskay loo baan ku dhana ana ku hayaa 32 milyan way ogaadeen sanni 32 badan waxa ka tayay oo ay sida aan banana soo gaarsiinay iyagana tiradooda aan ogolaan tirada waxa ma sheegayso si fiican aad bal ma san tahay laakiin haddii aan kala furfuro oo leena dhaxgalo ila gumeysi dad u raad u dilooday baan ahay maskaxda laga dilay waa gartay yaa sidii man ku jireena laakiin maata hadii maata aan ka faa'iideysan weyno faa'iidada iyo waqtiga ayna soo maray mar kale inuu ka shalay doona 500 sano oo dambe سؤال بقى رواينا كويديو اوكي افضل ان دد بدن او سوماليد waxay leeyihiin dadka kale ee Soomaalinimo ilaalin haya Ethiopia wixii sa ka dhacsan kara waa dadkan kale adigana waxa leedahay ان adii ay leena kala furfuro baad leedahay ان say bal isqabadsi jamhuuriyadi horta hayda Soomaaliyana way u kala dhumanaysa ee dadkan kale ان adeygooda iyo dibka ay u adkaysteen iyo hawsha ay qabteen inuu waa maaramiyeer mudnayn waa sax way mudan yihiin dib badan baan u adkaysanay een oo ina soo maray oo Soomaaliya xataa inagu sameeyay iska bedda Ethiopia Soomaaliya la ino adeegsaday si fiican kuwi xarta la ino adeegsaday markaas Soomaalidu ma garanayaan waxa Ethiopia tahay laakiin waan fahansanahay si fiican Ethiopia dalla suka kaana oo asal ahayn inay yihiin baan ognahay laakiin yagu ma oga libaax ma haystaan sifaan iyaga ay noolo qabtay maayna Ethiopia halkaaba gaadheenba ahay aad baad u maasantayna fikirkaaga waan kaga malcelinayaa dadka kale charles ba siinaya salaam mudan adeerkii salaam mudan ayay iyo maasantay assalaamu alaykum okay okay ninkaas wuxuu ahaa raga ay ku dhaarto ay ku dhaartaan shabiga reer ogaadeeyay waad maqliseen wixii ka guuxahayay waan sii waqti baan siin waayay laakiin hadal badan buu rabay inuu dhaho okay isoo qabo isoo qabo isoo qabo anisa jaamac gabadh baan qabanayaa isoo anisa jaamac qabso anisa jaamac qabso hello assalamu alaykum wa alaykum assalam san topic waa la socday in arsoomaa ha waa la socday waa horta waad ku mahadsantahay barnaamij aad u fiican baad ka hadashay mid kale horta waa waxad aad aanu soo xusuustay Cabdullaahi Alaawn Xariistaan booso waan joogay ma garatay safiya inaan ka hadlo aad jecelahay
هذا قلبي دقح مركي دتك أي كقيلين إياه والله أنا ما كأهانتي إذا أنا ما كان يحن قلبي دقح سببته أنا وحن أتشوقي عبد الله كورنتين تلو جحري سير كورنتين لو جوه دقفك بالعارين كمعرف شركة كتغا دوبكي أنت كبحي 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 بتشرك وح قبسنا يي ماشي جوش وتشيفي بروح قبسنا يي تركيسي عندك كبر كسبين هنا دت سوماليات بأهم ساعة تبيع بها سومالي بأهم مركبة وح لودي دت كيسي إنا بوقدان لو مش دت كيس بتاعك كنت جاي ونفس مركي قرر رح كسيني سي وقف إسلام أو فيرسن كرملا قف مركو تركي كده دوبكي كورنتس دي لو هو ده لفيفا بنان كيني دي أرين برجالة والله أنا ما كنت أدي أدبانو أويا صوت أنا دت كل دي بيو ولي قد برجل دي بتشري وأنا أكل تشري وأنا اللي دي لتشري أنا وحنا نسوي شجرك حتى كورن وحلو نفتي أنت سام مركي دكده بوساس وبسو تجين له استعجي ودت قعدت سوماليا وصدق بقى هاي سالو قبتي مركي سالو دي بالله إثيوبيا بالله دي بي متكي كلام عاد استوى شو ما مركي إربط له قدرة واد مغريسان سومالي واد مغريسان قبرداس وقبشوق أرينا قال لي قبشوق كهاي وقول قال لي دري بعد شان ها واد جسنا إنسان مركا قف كهالي كلام مال سومالي وادت كنوع قد ومركي نوع حجي حنا للديلو والله أنا مركي قلب ديك حد اللي دي ما بكن حدتك مركي ده قلب ديك حبا اللي دي أنا قلب ديك حوا حلوس وشوا إنك أنت كرمت سيد اللوجو ودي توك أنتو كتري جوجشة محامي الكرو نفط قرارة والله إن إذا نفط هذا كسينا إن أنا أدرك تيد بانكو إدي شو بوقف كت واتكن حيس إن حد ميات بوقف سيد كرمت اللوجو ودي اللوجو ودي اللوجو ودي توك أنتو كتري ما مرة واحد كده جيسة جوجش وكتشي في مرة دي بقى كده جيسة. أتبدل ما سنتي. هاي أتبدل ما سنتي أنا أتبدل ما سنتي فكر كذا أنا وكذا مهد علني نقبل ده سوا جوب شوقي وارين تاني كانت دكانة لاي سوا بدلنا يد وقعد دكانة دي نال كاسة قبل لابد وده جيسة نيسان. مرة بدل بعدي بس. ما يواجه يواجه أنا وكذا يعني سوا لما كذا يعني. ها عبد الله الله ونحرس الجورة جاي درس فانا هين لبى جورة نود حي لكن إسوع ده وكدو أنا رجع كوا للدي لا يوم أما كوا أنت كوا للدي لا بحتى مال وقاسي للدي ده دم مالع ود أنت قف مركود أنت نفتي بويكبح لكن قف كلا بس أنا عمل كله هايستي كورنتسي اللي وحيد يا مركي ليرين ورمحاد عيدهن عذر بوقبا قد بعض غلبي عليك تهي ومسكحنا النذي شعور النذي وأنا وقعد بتشوان وقعد تذي بعد الشيء قفكم مركو يقصوا هذا القادوان أو يعني حقيق ذي قد بعض ما سنتين لما كم هذا علنا يا كم بحنا هي ولا هذا مظن قد بعض ما سنتين قد أسو قد مغلي سينمو شنال بين غطي وقف شوقي ويل كان شيء هاي dad badan oo reer ugaadin yahay magaalada boosaaso sida lagu galayna ugu goobjoog buu ka ahay hadhaba waxa la dhigi doonta daarad baan isku nahay balka waran ka waran waayay ka waran maxaad igu jawaabi daarad baan isku nahay baad dhigi moqta daaradnimo mushaati ba ma sidee loo doono mid loo gala ma dadka lagu laaya ma mid electric la isku qabtaa ma mid xabaash la isu diida subhanaka ya aadi moqtigeeda iyo dakanadeeda ninkii nool oo maxaa aragti ku laaban okay nin ma san tado oo calanka Soomaali waad la waatan soo qabanaya aan isugninka aan raadiyay mar dhawid baan arkay gabadhintii hadlaysay ninka ina qafta weeye ninkaas soo qabanaya ha hadlo aan soo qabo dhowr jeer yidi gaayro soo qabso gaayro inaad ar gaayro kamerada kuma fura gaayro kamerada kuma fura aan ii kaadi marka okay ee kaadi marka soo qabadhay soo qabo gacayre ma kuma fula kaamirado intaad ka baxdo kusoo noqo gacayre hadaa wado gacayre kaamirado kuma fura waxaan ku qabtay ma jira brother aan aad baa maasan tahay waa isku dayay I try my best waan isku dayay abdullahi sayid oo soo qabsa abdullahi sayid Hello. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طيب قول لي صوتي سمع عبد الله.
سفي عم بانو لس عدي وحنا كاجا ما هاد علنا يا عيان لو فكر كاجا وفكر أورن تا هذا وناكسان أضد كرا يجوا ده أورن يسوا كاجا ما هاد علنا يا سفي عم أنت أكذب وحنا هذا صور دوين يا إن طاب قاعد كهر ليس يا ها إن هالشيء كده حمري هون نف إيو يوم دحوينها عصبة إلى دورتي سفي عم وأنا ندع عيننا إنه وح خير قوى إلى هيك كانوا أو كهر نعم ما إنه وح نعد دونا سيقول نقد دونا قرن من لكن ووح أن سوق إنه أو أن من سنة هاي إن ويا هاي وقت كهبان أو وحير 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 ريك هذا نيجا مولا اللي يلا هذا أن يراني رينا ذا وتم أم بند وان كوان كبلاقي أن مولا روات كبر هذا وان دريك هاس كسع كسع نادر marka waqti ku haboon in ay heshiiska wada galaan ayuu ku soo aaday baan isleeyahay oo mayna ka hor dhicin mana ayna ka dib dhicin baan anigu isleeyahay sida ay hadda tahay de in badan baynu waxaan sugeynay oo dadku wada sugeeyaan oo dad badan sugeeyaan dad gobolka u dhashay sugeeyaan oo dadka halganka jecel sugeeyeen laakiin xilligan hadda ay tahay aniga ra'yigayga waxay ila tahay inuu yahay xilli ku haboon oo ayna ka dib dhicin kana hor dhicin waxa ka soo bixi doonana kulli waan u duceynaynaa saas aaniga ila tahay aad baan aad fikirkaaga kaaga mahadcelinay waa maasan tahay waan ku salaamayaa badan assalaamu calaykum alaykum assalaam okay safiya safiya macalin gabadha leedahan qabanaya safiya macalin qabso safiya macalin safiya صفيه ما ما هذا ما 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 قبسوه من يدي ما رجعت باتري صفيه صفيه معلن صفيه ما ما قبسوه من محاكا خلدن كانت برينج صفيه بيقولي هي صفيه هاي اي هلا عبد الله هي أيها الله عبد الله يزيد أبل نكمل معاي وطن في ريس أيها الله عبد الله قبسو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله سيد هاي نظر أبدًا هو سلام عليا لا وفي عنا ولا ما شاء الله عالكل أبل وفي عنا سيدة فكر كذا سيدة أن هجيس كا يوضع شغينتا ay ku dhawaaqeen madaxweynaha cusub Mustafa Cagshar iyo ururka oo nafsad aragta walaayo hanu arka anuu kulay raayiga uma taagsanay waan gartay maxaad ku diideen waan ku diidanahay hadafki la reeyay wala ma gaarin awnaa in ilaa heshiis hadda ma aan dad badan oo Soomaaliyeed iyo siyaasiinta Soomaaliyeed ama siyaasiinta gobolka ogaadeen waxay aaminsan yihiin oo la maadaama argay xisada laga saaray fikirkii ayaa misanayd in ay aya katalikiska iyo in ay xornimo gaadha ahaan ma aynan ka tanaasulin hadii ay wada shaqeeyaan maadaama dad gobolka soo wada jeeda ay yihiin isaguna uu aan maamulki dadka uu haya marka iyagina ay niman xornimo doon yihiin oo wada hadalno bilaabanayo inayna ka hor dhicino inuu sugno waqtigeeda aan wixii ka soo baxnaa inuu aan fiirno laakiin hadda inuu taageer raarintaas miina kula muuqan aya anuu waxay la quman in loo kaadiyo wada hadalka hadda lala gelinayaa bas maxay leeyahay inii waqtigeeda in weli ahayn baan ogahay waxaan arkaa kuwo badan oo onlyfo markii hore ku jiray oo dagaalamay oo markii hore ahaa niman xubin ah oo aad moodo maanta inay u janjeeraan dhinaca Itoobiya waxaan dhihi lahaa dadkii dhintay ee geesiyiintii hore ee u dagaalamaya iyagoo dagaalamaya Itoobiya la dagaalamaya geeriyoodimo haddii doontaan dagaalkii aan wadnay waan ka tanaasulay oo Itoobiyaan la heshiinay waxaad u dagaalamaysaan inaad Itoobiya ka boodaan waxaad u dagaalamaysaan inaad waddan gaar ah oo ogaadeen iyo calan gaar ah noqotaan laakiin Itoobiya ka sitirnaasaan oo miina dagaalamin wax yar aan ku dhaho marka horta siyaasadda waxa la yiraahdo ur marka uu dagaalamahay ee dagaal ku jira laba qodob uu ku xoroobaa hadalka uu fiirso qodobka koowaad waxa weeye awood military dawladda intu ku burburiyo inuu constitution iyo sharciga waddanka intu bedelo oo dawladdi isagu qabsado oo sharci u fasaxahay inuu go'e karo sida qodobka 39aad ee tigray ay qabteen iyo Eritrea ku goodo kale uu sameeyo qodobkaas waa qodob awood Itoobiya kuma ayna burburin oo kama ayna adkaanin
qodob kala labaad iyo option kala labaad waxa weeye ururka iyo dawladda ay dagaalamayaan inay kala adkaan waayaan markay kala adkaan waayaan wada hadal u yimaado wada hadalka waxaa lagu gorfeeyaa afti inta dadkan kala laga qaado waqti go'an baa la qabsadaa waxaa laga wada hadlaa dhaqaalaha waxaa laga wada qabtaa laga wada hadlaa ciidanka waxaa laga wada hadlaa awoodda ay ku yeelanayaan gobolka inta aftida laga gaadhayo qolo walba dawladda marka dadka gumaysanaysa iyo ururkii labaduba waxay diyaarsadaan dadkoodii si ay aftida qolo walba u guuleysato miyaana kula muuqanin maadaama etoobiya inagu iyaguna inaga adkaan waayeen inaguna aan ka adkaan weyne oo dhul kala qabsan weynay wada hadalkii qodobkii kale inuu ina soo hoosgalahayo oo haddantada ay tahay qodobkii inaynu meel isla dhigranno oo dadka afti laga qaado waxaa loo socda inuu yahay saa ma udareysanta horta waan udareysanahay laakiin waxaan kuu sheegayaa xilli ay guushii dhowda inaad isdhiibto adigoo 30 sano usoo dagaalamaya geysina ahaa inaad maanta etoobiya oo kala dhaqaaqi rabto oo aan kuu hubo inaynu etoobiya gaari doonin bishan octoobar ee soo socota oo ayadii dhexdeeda ay kala dhaqaaqaysa inaad maanta isdhiibto etoobiya intaad u tagta magacaada hoos hooriso oo aad maanta isdhiibta anu arrun ahaantii aad baan u diidanahay midda kale waxaan kuu sheegayaa hadafkii aad u dagaalamayso wuxuu ahaa inuu calanka ogaadan yibibado laakiin ummada dagaalamay inaad etoobiya la heshiiso calankii aan ku dagaalamaynay noo yaalana calanka lagu bedelo dad badana waxaan arkay calanka ogaadanya marka hore aad u ammaanayay oo calanka ogaadanya watay laakiin maanta ku bedelay calankii hore ee aan garanayna ninkii ka bedelay deegaanka uu ahaa maxaa yeelay gadaal usoo qaatay oo madaxweynaha waxaan arkaa inuu welina ku degdegay calan soomaaliya ee ku yaallo oo meel laga soo qaaday inuu durgoo ku degdego uu calankii hashib xooray baan arkaa waxaan kaloon kuu diidanay oon kuleeyahay on alif ma shaqsi bay la dagaalamaysay mise etoobiya la dagaalamaysay wixii aan ka hadlayay oo dhan waad garamartay wiil yar baa tahay maada fahmay wixii aan ka hadlayay oo dhan waad garamartay ayaanla waan kuu fahmay brada laakiin waxaan ku ogahay onalif inay maanta iyadoo guushii usoo dhowdahay ay ka degdegma ayna fikirkaaga waan ka duwanahay anugu siyaasaddu saaba ma shaqayso isma ayna dhibin onalif labadii option aan kuu soo sheegay ee lagu kala guji karay mid ka mida bay onalif taagan tahay welina waxay taagan tahay dadkanagu waa in ay xornimo helaan ha khaldamin adu maxa ikaadi adu maxabad uun inaan ridno oo ayna cidna la hadlin baad aaminsan tahay shicibka madaxaa in la go'o oo cidna aan lala hadlin oo geesinimadii aad shalay ku dagaalamayso weli aad ku seexaad laakiin maanta inaad u tagto waxaan kuu sheegayaa ninka laleeya mustafa cajaglaan waxaa lagu bedelay uun gumaysun baa gumaysi lagu bedelay tigraan un baa lagu bedelay oromo waxba isma doorinayo walka inaad er waxaan kuleeyahay inaad maanta la heshiisa etoobiya ma aha waa inaad ahaataa geesinimadii shalay aad ku dagaalamaysay oo aad gooni ka ahaata etoobiya aad baan kuu salaamayaa fikirkaaga waan kaaga mahadcelinhayaa laakiin siyaasaddu sidaasay u shaqaysaa labada option mid ka mida bay onalif ku taagan tahay xabad la rido oo keligeed uun la wadana xal ma aha aad baan kuu salaamay inaadar waxaan kuu sheegay inaada deegaanka dhex tegin oo aada dadka aftin ka qaadin laba nin ay u tageen ninka madaxweyne waana heshiinay dee xabadgoojin baanu ku dhawaaqaynaa waa kolka go'aan feeri arrimo uga muhiimsan xabadjoojinta in onalif ku dhawaaqdo iyado ay leedahay baa jira waa arrimo siyaasadeed in meesha laga sheego ma u baahna marka ha degdegin weliga aad baan kuu salaamayaa inaadeer mustafa cagsar ninkaadi mustafa cagsarna ma ayna tijaabinin wuxuu yahayna ma ayna arag muwaadin waddanka u dhashay weeye waa nin aqoonyahana wuxuu la iman doonaa ukaadi wuxuu la iman doonaa waynu fiirinaynaa laakiin ma ogin hadda wuxuu la imanayo waxa marka aad bannaanka joogto aad tahay iyo waxa siyaasadda marka aad gasho aad ku jirtana way kala duwan tahay ninkaa waxba yaa la dhalinin baa dhihi lahaa anugu ha lagu taageero cadow difaaca la dhaha waa soo dhaweynayaa aniga niniga oo nadafsan ma jiro 94 baa reerkanaga igu dambeysay wanted baana ka ahay dhegeyso wax baan ku sheegay wanted baana ka ahay weligeyna ma tegin aabahay oo 115 jira ku geeriyooday qabdahare weligeyna ma tegin haddana inaan hadda tagan booyo hooyada oo cadana waa joogtaa intaana waan ka maqnaa baahinta laag baan u qaba baad u malaynaysaa waxa daana ima dhimana marka wiil yaroo soo karahay aad tahay siyaasaddu sidaasay u shaqaysa aad baan ku salaamayaadan okay hey hal qof oo kale ama laba qof aan soo qabanaya waan ka baxaya khadka safiya khadkii ahay safiya hadda ogowey safiya qabso safiya cilmi safiya qabso asalaamu calaykum calaykum salaam horta wax fiican waaye inay wada hadlaan oo uu soo dhaweeyo maxaa la dhahaa ninka madaxweynaha inuu onalif soo dhaweeyo wax fiican waaye si fiican xabad xal u noqoto dadka maadaama u dhahay waa furan tahay in maxaa la dhahaa xurfilqoolku waa furan yahay onalif inaan la wada hadlo way furan tahay maadaama u dhahay aadan usoo dhaweyhiina aan wada hadalno wax xun ma ahan
سفيان مركا بدك لهاي إن أنا لفوز ديت اسمك ديفيس يا صدق معهن إن هذا يحر لك هذا يقول لك ده هاي وفرنت هاي محل ده وحفي عن أنا وده هذا إنه أنا أنا قارن أنا جدها أول بوي جوجن أنا لفنا ضد كشعب كذا قال ما هين إن ليس دلنا حل ما هين وحفي عن وياه لا يعني كهلا وده هذا لا قبل كهدي لي رأفتها لك قاعدة ضد جوجن وما قنارت افتقاعد يا عسك الله قاعدة وصحوي سداوي قف ما قنوا دور كاسس كجر تو ملاس كسوق القايله افتمو الله قاعدة قف كوني جدها تقطع وإن دتك لو عيقلي وإن لس عفية وإن لا تصدتك وناجة أدي آدم وصل لويها مدك لو دتك أن دتك سوني بجرن أرضا يالله حليري قفك حسوس تمحري الشالير إن لس كده عفون دي بالله فيري كي دتك عذابة كي سوني باي وحبا اسم الله مان عذر أيقنا عاوة على الحماء يقاقا سفيا ilaa waxaan ka bareyna aniga weyno oo halaan leego sadar iyo dhow jir ah sifaa waxaan la sheega aniga maalinta qalbi dhagax la diiban buku baraha waxa la sheega maalintaasan buurta ka soo kacay wallahi 20 maalmood aan sawir markan meel ku arkan ku sii difaay ama la soo deeyan lahay ah seexa way waligaa qof binaadan oo xanuunkaas ay ku qabta ma arkin ilaa waxaan ka bareyna in ilaahay hadda ka badina noo soo celin wixii dhiibi jirana inuu ilaahay ka soo saaro uquubiga dadkaas leedo masaakiinta han waxay ka galabsadeen la arago ilaahay waxaan ka bareyna in uquubigooda adduunyada uga soo saaro oo aqara la sugin marka taasna waxaan ku leed ka dhaaf calool xumo mu fiicno saacadan ka badi in Soomaali qofka horta asa dhib qaba qofka qof muslim oo miskiin oo masaafir oo Itoobiya saas u daba joogtay dhibaateeyada qofkii si dhibaatay maanta asaar dhibaato qabo ilaahay waxaan ka bareynaa inuu ilaahay inta dhiman oo hadeer nabad iyo xasilooni waarta oo siiyo inuu ilaahay Itoobiya jidka looga go'i lahay oo degdeg ah oo fudud oo ilaahay keenay idan dhibaato kale loo marno dad kale ku dhamaanin wax fiican waa soo dhaweeyeen qoraal oo Facebook soo dhigan arko waa akhriye mashaallah waxyaabo fiican uu sheegay hadii ilaahay naga ogorto gadaal say ka naqadoonto wax walbana way qoran yihiin horta meeshii ku dhamaalay ilaahay noogu xukroon marka waxa ilaahay ka bareynaa inuu ilaahay uu jidkaas fiican uu tilmaamayo inta waddanki la tago dib loogu noqdo xurtin qowrku fasaxan yahay oo wixii qalada la sheegi karo la isnaafiyo dadka inay iscafiyaan horta uqdad waxba tirmi hadii la yiraa kan kii soo qabtaa joogo kii dila joogo kii iqaaba joogo kii xabsiga ku xira joogo kii rufiyana joogo wixii oo dhan hadii la isiraa midba mid kasta laga soo cad gooyo waa dhibaato cusub oo bilaabata imaayso cadawguna taaso roba marka anaga isku mashquulnaa iyaga oo walowdii wada hayaan si fiican marka hal taasa la joojiyo horta ani waxaan ba qaba wixii dhacay waa dhaceen dhibaato wixii dhici rabo way dhaceen dhibaato dadku way kala gaartay hadda kuwa gudaha iskuula sugano is dhibaateeyey wacyigelin dheeraad ah la siiyeen qabaa inay walaalo yihiin inaan qof isu dhaamin inuu shalay gumaysi isugu dhiiba dabka waxaasoo dhan ha loo sheego haddii la yiraahdo hal kalcad goosto waxa la sameeyaa niyu booliska iyo ona lafta hadda isla joogi maayaan sax mashay marka insha Allah ilaahay waxaan ka bareynaa in la yiraahdo aftaha loo qaado anaga dhanaa iska xaadirno waddanka hadda ilaahay yiraado insha Allah qayreena ku dhamaahay ilaahay waxaan ka bareynaa inuu ilaahay dalal qayr qabto soo dejiyo aad baad maasantay walaalle fikirkaaga saliimkaana waan kaaga mahadcelinaynaa wax walba sabir buu u baahan yahay waa xaqiiq oo salaam hay walaalle fikirkaagana Allah ku siiyadiyo insha Allah kulligeena boo maasantay assalaamu alaykum okay gabadhaas oo aad maqleysan sida u hadashay rag badan bay ka khatarsan tahay aan waa gabadh Soomaalimada ku weyntahay waana runteed hadii hal kala wada arsada la yiraahdo ninkii dilay oo dhan waxba inoo soo hadhimayaan aad baan idin salaamayaa waxaan soo qabanayaa Ugaas Maxamed Cabdallah ninkaas ay ugu dambeeyay Ugaas Maxamed Cabdallah ninkaas in badan buu soo qabay Ugaas Maxamed Cabdallah Ugaas Maxamed Cabdallah assalaamu alaykum alaykum assalaam Ugaas waa badiyar tahay Ugaas Maxamed maxaad u qaadatay inay waad boqto baashi tomaga alaala baa tan iyo wee sida waan kula kaftaa maayo sida adirks haa oo waan horta anuu aad iyo aad baan fikirka u soo dhaweynayaa si fiican ma sha Allah sababtoo ah in dadka qaar waxay ka xun yihiin inay dadka Soomaalidi ka maamulka ah iyo ka on lift inay wada hadlaan si fiican
waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo onlift waxay wax ka raadinaysay federaalka ka raadinaysay maxaa kilalka kusoo celiyay iyo ma kursigan yar bay raadinayeen iyo sheeko yaroo gaabanoo maad aragtay waa dad waa kala qaybin weeye waa kala qaybin caadi ma garanaysaa marka waxa weeye shacabku waxay u dhexeeyaan in deegaanka taageersan iyo in onlift taageersan si fiican marka labada maamul hadday isfahmaan shacabka mid kasta intiisa u wata way soo imanayaan si fiican laakiin haddii la yidhahdo etoobiya la iska horgeeyo oo etoobiyan xagga maamulka inta wax kaga soo akhrida lagu yidhaahdo waxaas ma jiraan inta taageersan iyo intan way iska horima soo maaha si fiican marka waxa weeye inay dadkeennu iyagoo walaalaa intay isfahmaan ay iyagu danahooda ka wada tashadaan etoobiya iyagoo isku duumasa ay meesha ugu tagaan si fiican weye marka waad soo dhaweynaysaa fikirka wada heshiiska aad baan ku salaamayana fikirkaagana waan kaaga mahadcelin aad iyo aad baan usoo dhaweynaya waana wax la soo dhaweeyo qof damiir lay soo dhaweeyo si fiican waa mahadsan tahayna fikirkaaga aad baan ku salaamaya allah ku siiyaada fikirkaaga okay suleekhaan soo qabanaya suleekha ibraahim gabadhan waa gabadh khatara gabadhaasaan soo qabanayaa gabadhaas waa gabadh khatara oo xogogaa ala waxyaalo badan og suleekha qabta hadda siidaa suleekho siidaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu ayaan lii waran calaykum salaam nadar see tahay alxamdulilah nadar aad baan u fiicnay nadar waxaan gadaal baan kaala soo kulmay laakiin waan la qabsaday sheekadu halkay u socotay aad waxaan u taageeraynaa un soo dhaweynaynaa horta madaxweynaha cusub baan soo dhaweynaynaa ilaahay mid aan ku qabowno oon ku degno oon colaadaha naga saara ha nooga dhigo waxa kaloo dhan waxba sheegi mahayaan ilaahay baan u baryaynaa inuu mid dadkaa dejiyo oo annagana dejiyo inuu nooga dhigo inuu ilaahay mid uuna kursiga ku fidnaynin ilaahay ka dhigaan ilaahay u baryaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xaqa fahansiiyo weelkaanna waan leenahay waa dhulkaagii waad xaq baad u leedahay inaad madaxweyne ka noqotid waqti dheer inaad ka noqotid baan diyaar kuula nahay haddii aad si fiican noo hagtid waxaa kaloon iyadana soo dhaweynaynaa heshiiska uu la galay onlf la gaadhay aad baan ugu farxaynaa sababtoo onlf dadka dhahaya maxay dowladda federaalka arday sababi iyo maqale toona onlf mayna ahayna waxay gobolkanay gobolkay u socotay ahaa waxaa ilaahay mahadiya inuu ilaahay ka qaaday culayskii argagixisada ahaa intaasay awoodoodu etoobiya ahayd intiina way ka qaadeen laakiin dhulka ay u socdeen ay u dagaalamahayeen wuxuu ahaa dhulkan buu ahaa dhulka haddayna la heshiinina dee waxba sheegi mayso diyaaraddu hawada uun ma taagnaatee way soo dhaadhacdaa meeshay degi lahaayeen dhulkanay ahaayeen waxaan ilaahay ka baryahayaa maskax weyn oy maaragtay dadkooda ku wada hogaamiyaan inay yeeshaan labadooduba inay yeeshaan oo maaragtay dadkoodu way u baahan yihiin aad bay ugu baahan yihin dadkooda aad bay ugu jeelan yihiin dadkooda ilaahay waxaan ka baryahayaa xabadda labada dhinacaba ta cadowga shisheeyaha iyo taan annaga dhexdanadaba inuu naga joojiyaanu ilaahay ka baryaynaa oonaan xabaddan bay annagu isku ridin waxaa kaloona iyadana halkan baaq uga diraya walaaladanada soomaaliyeed ee dhulka dega walaaladanada city dega aad u yar buuqahaya weligay waxaana arag meel lagu heshiiyey dad xanuunka qaadaana arag war dadku hadday heshiiyaan labada qof ee walaalada ahay hadday awal istagaasanaya heshiiyeen inaad ku faraxdaa la rabaa inaad ka xanaaqdid ma aha dadkanay soomaali weeyaan walaalaynu nahay dhulku inaga badan in yar baynu ka degannahay dhulka waxaan leeyahay nabadda ha la taageero nabadda ha la taageero ninkii tegay yaan lagu mashquulin ninkii shalay wixii ahaa ka hadlaayay waxa maanta ahaa ka taga cabdi wuxuu wanaajiyeyna ilaahay baa ka abaalsin wuxuu xumeeyeen ilaahay baa kala xisaabtamay ilaahayna dembi dhaaf baan u weydiinaynaa yaan lagu mashquulin cabdi baan idin leeyahay soomaaliyay hawsha idiin taalla qabta waxaa kaloon leeyahay oromiya innaga ilaahay baa dhulka isugu keen dhajiyey ilaahay baa daris nooga dhigay waa inaan lala heshiiyo oromo waa in lala heshiiyo waa inaan heshiis caana qaadano waa in macnihii ma awshani dagaal baan wadnay isbeshali haddaan dadka ree ogaadeen yanahay maaragtay mashaqaynu noqonay mashaqaynu noqonay marka inaynu is-uruurino meel wasaqa markaad maraysa inaad maryaha uruursatid baa loo baahan yahay inaynu is-uruurino oon darisyadayna la heshiino waa qaali waxba sheegi maysa inaynu dagaal ku jiraay marka ayaanlow waan ku arkayo waad inaad ka baxdaad inadee rabtaa guul baan leeyahay insha allah guul baan leeyahay inay heshiiyaan new booliska iyo onlefta iyo wiilkan hadda la doortayba inay heshiiyaan oy si wada jira wax uga qabtaan howlaha u yaalla ee faraha badan baan horta insha allah soo dhaweynayaa waxaa kale oon leeyahay oon mustafa cagjar iyo dowladda federaalkaba halkaa uga gudbinayaa qolyo badan baa waddanka nabad baa laga rabaa dadkan in dib loo dejiyaa la rabaa marka meelo badan buu wax iskor saarsaaran yahay hal wasiira baynu federaalka kulahayn
halkii wasiirka ninkaas gudoomiyaha xisbiga laga dhigay. Waxa weeye waa shaqo iskor saaran, waa shaqooyin iskor saaran in dib u fiirin waxaasoo dhan lagu sameeyo oo dadka kale oo maaragtay madaxa meel loo geliyo iska arkaan meesha Mustafa Cagjar baan kula talinhayaa. Waa laba jago oo weyn, waa tii federaalka oo jago federaalka dowlad goboleedkeenaba ka weyn iyo tii ugu sarreysa dowlad goboleedkeena inay hal meel iskor saaraadaan. I think xal ma aha aniga oon lahayn ree hebel hal la siiyo halka hal la siiyo midna lahayn, laakiin waxaan aaminsanahay dee nin laba guri haystaya nin banaan jiifa waxa weeye feer ma aha. Marka guryaha hal la qayb qaybiyaan leeyahay Mustafa Cagjar iyo dowladda federaalka. Si fiican, aad baan mahadsantahay, fikirkaaga waan kaga marcelinayaa. Gabadhaas waa gabdhaha reer ogaaday inay ku dhaartaan, waa naga waxbaratay oo siyaasadana wax badan og, waad la socotaan hadalkeediina inuu idin galay baan u malay. Qoraallo badan baad soo qoreyseen oo maasha allah adeedin. Waa ku salaamay sulaa khayna, aad baan ku salaamay. Hayeenader, hayeenader, mahadsantahay, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Okay, Soomaali Maxamed waan dhameeyey, intaas kadaad baadan, salaamay, asalaamu calaykum.